dawladda Itoobiya oo ku guuleysan weeyday waanwaantii ugu dambeysay ee bariga Sool iyo Soomaaliland ayaa doonaysa inay keento magaalada Laascaan oo ciidamo nabad ilaalin ah. Ila wareediyo xuquuqaalaha ayaa sheegaya inay si weyn ugu taltaal jirto qaadista talaabada tan maadaama oo midowga Afrika iyo caalamku u wakiisheen wada hadalka Soomaaliland iyo bariga Sool. Inkasta oo qorshaha kan aanay weli dawladda Itoobiya la wadaagin Soomaaliland, hase yeeshee waxa socda dhaqdhaqaaq xoogan oo foolka ku haya sidii ciidamadeedu u tagi lahaayeen magaalada Laascaan. Haddaba arrintani hadday dhacdo, labada dhinac kee ayay dani ugu jirtaa? Maxayse u sababaynaysaa dawladda Itoobiya geynta ciidamadeeda ee gobolka Sool? Soomaaliland ma ogolaanaysaa in deegaamada ay ka taliso suuhdinteeda ah ciidamo dawlad kale ka socda ay yimaadaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii nabadgelyada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ay faraha ka baxday beesha caalamka iyo midowga Afrika ayaa waxa ay ku dadaalayeen in xiisadda la dejiyo. Taasi oo lagu soo dabaalo wada hadal iyo miiska in tabashada la isugu sheegto oo ay dadka reer Soomaaliland ku wada hadlaan iyadoo gacmaha halkan ku jiraana ay ka baxayaan. Hase yeeshee isku dayo dhowr ah iyo waanwaan la waday ayaa guuleysan waayey waxna ay waxba ka suurtageli waayeen sida ila wareedyadu ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca garaadada bariga Sool, kuwaasi oo diiday waanwaanta iyo wada hadalka ay la gelayaan Soomaaliland ilaa ciidanku uu tago magaalada Oog. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabooyin dhowr ah iyo tanaasul samaysay, kuwaasi oo ay caalamka ugu muujinaysay sida ay nabadda u jeceshahay halkani ka dhalata. Iyada oo samaysay xabad joojin bilaa shuruud ah iyo sida oo kale wada hadal ay ku baaqaysay ilaa iyo maalintii gobolkan xasiloonidiisu ay faraha ka baxday. Waanwaantii ugu dambeysay oo waddanka Itoobiya uu gacanta ku hayay midowga Afrika iyo beesha caalamkuna ay u wakiisheen ayaa suurtageli weyday. Iyadoo ay garaadada bariga Sool ku gacansaydeen saraakiil sare oo Itoobiya u soo dirtay, kuwaasi oo ku tabaabulshaynayay sidii wada hadal ay uga qaybgeli lahaayeen ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Qalalaasaha ayaa dib uga qarxay maalintii shalay ahayd magaalada Laascaan oo ah xarunta gobolka Sool, iyadoo ay tanina ku caddaynayso dhammaadka waanwaanta. Intaasi se kagama yahadin dadaalada ay ku jirto dawladda Itoobiya ee ila diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta xuquuqaal heshay ayaa waxa ay sheegayaan inay qorsheynayso ciidamo nabad ilaalin ah inay u dirto gobolka kani, kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah si rasmiya nabadgelyada iyo xasiloonida gacanta ugu soo celiya. Iyadoo ay ku sababaynayso garaadada bariga Sool oo inta badan sheega inay Soomaaliland duulaanka bilowday, taasina aan la kala caddayn karin waqtigan xaadirka ah. Marka halkaasi ciidamo ka tirsan waddanka Itoobiya la geeyana, waxaa si rasmi ah loo ogaanayaa cidda qalalaasaha iyo xasilooni darrada halkani ka wada. Deegaanka gobolka Sool oo ah mid la wada degan yahay ayaanay dani ugu jirin inay ciidamo shisheeye yimaadaan, labada dhinacbana ma aha ujeeddadii ay lahaayeen. Xukuumadda Soomaaliland qorshahaasi ayaa wax la saadaalinayaa inaanu dhinaceeda suurtagal ka noqonayn oo ay ganafka ku dhufan doonto maadaama oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu guud ahaanba gobolka Sool iyo bariga Soomaaliland gacanta ku hayo. Hase yeeshee waanwaan iyo wada hadal waddo kale oo loo maro ayay Soomaaliland tilmaami doontaa. Wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.